waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir iyo guud ahaan magaalada muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliska soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqeysata suuqyada magaalada muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha 5-da 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha 5-da 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka, iyo mootooyinka kala duwan, iyadoo lagu gol leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha 5-da 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan karaafkii. Waxaan rabaa sidaas awgood bulshada ku dhaqan gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaa la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah, awgiis in ammaankana la sii adkeeyo. Waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka banaadir xilliyada ay wadooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni darro, inuu la xiriiro xarunta booliska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doono ciidanka booliska Soomaaliyeed oo istaan bay ugu jira muddadaas ay wadooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibayaa, waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududayn doono ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qaybta guud ahaan qaybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay istaan bay ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd,
loogana guuleysalaa kooxaha nabadiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u cadeynayaa ummadda Soomaaliyeed muddo 12 saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada wixii loo laa qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qaybta guud, ciidanka heeganka ee dabdamiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyay si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu simi doono. Fadlan la xariir 991 booliska Soomaaliyeed ka caawin doono waxa u baahan tahay. Waan mahadsantahay.